duqa degmada boosaaso cabdi salaan bashiir cabdi salaan oo uu weheliyo abuukar cawaale qaadiid oo maalmahan oo lala ballaaran uu kula dagaalamayo maandooriyaha qaadka ka waday gudaha magaalada boosaaso gaar ahaan iskoolada waaweyn ee magaalada ayaa saaka waxa ay booqdeen iskoolka sare ee boosaaso public secondary waxayna halkaasii kula hadleen kumanaan arday ah iyagoo u soo jeediyay fariimo ku saabsan la dagaalanka maandooriyaha qaadka iyo sidii looga hortagi lahaa qaadka oo dhibaato ku haya da'yarta soo koreysa. Abuukar Cawaale Qaadiid iyo duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayaa ardayda kula hadlay daabuurka, waxayna u soo jeediyeen fariimo ku aadan la dagaalanka maandooriyaha qaadka. Niman la nin jooga jaadisi markii ugu horreysay aan cunno markaasi ahayd 1997-dii. Wuxuu dumiyey hankaygii, wuxuu dumiyey firfircoonideydii, wuxuu iga dhigay laysi, wuxuu iga dhigay caajis, wuxuu iga dhigay mashaqeyste, wuxuu iga dhigay macibaadeyste, wuxuu iga dhigay nimaan han weyn lahayn, wuxuu iga dhigay nimaan himilo hiigsanayn, wuxuu iga dhigay nin doqon ah, wuxuu iga dhigay oo igaarsiiyey meeshii ugu hooseysay oo aan nolosheyda gaaro. Heer waxaan gaaray gabdhuhu markay arkaan iga soo warbaxaan. Saasay soo aroorin jireen bismillaah. Markan maxaa kasoo kakamahay? Bilillaahi alxamdu, cashar ilaahay ii dhigayey buu ahaa 7 sano markaa noloshaas ku jiray, oo habeenkuna maalin ii ahaa, maalinkuna habeen ii ahaa, maalin walba aan ku hayn jiray madaxa xanuunaya laabjeex bay ugu kacsa. Waa nin dacar ka dhargay. Qaadku waa hog hortiina ka qaadan. Halkan maanta waxaan ugu nimid aniga iyo guddoomiyaha iyo maamulinta iyo macalimiinta iyo gidiga, intaana waqtiga waxaa loo siiyey idinka in la idin hiliyo. Adeer gacal iyo haddaad qaad ka cuntid waxaad ka haraysaa asaaga, waxaad noqonaysaa ducfi. Intii aniga igu dhaca kugu dhacaysa tiriya ducfi baad noqonaysaa, mashaqaystaad noqonaysaa, macibaadaystaad noqonaysaa, caasiwaalid baad noqonaysaa, waxaad noqonaysaa nin aan sharaf lahayn, waxaad noqonaysaa nin shaxaad badan. Wuxuu aakhirka wuxuu kaa dhigayaa tug, inaad cunto tug. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa ololaha uu wado. Run ahaantii waxyaalaha ugu muhiimsan asaaka isu soo raacneena waxaa ka mid ah qaadku wuxuu dhibaato ku hayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan nahay innagu ummadda reer Boosaasana, wuxuu nagu hayaa dhibaato aan wada ognahay. Sidaa la ajligeed in dadka iyo dhalinyarada iyo aqoonyahaniinta soo baxaysa laga wacyigeliyo, loo sheego dhibaatada uu dadka ummadda ku hayo, la istusaaleeyo, waxaan u arkay inay tahay wax muhiim oo waajib ah. Waajibkaasna uu yahay inaanu gudanno oo dadka gaarsiino fariinta wacyigelinta. Runaantii sida wada ogsoonahay, magaaladeenu waxay u baahan tahay horumar, waxay u baahan tahay bilic, waxay u baahan tahay amni, waxay u baahan tahay ishay waxaa in laga wada shaqeeyo. Taasna waxaan ku heli karnaa innagoo mujtamaca wax noo baranaya oo noqda mujtamac aan balwad lahayn si aan u gaarno higsiga iyo horumarka magaaladeena. Taas way marka tan sababtay inaanu xilli hore soo kalahno daabuurka inay ku nimaadno. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa ardayda quruxda badan oo sabuurtay saacadaha dheeriga ah, macalimiinta iyo maamulka sharafta leh oo ogolaaday in xiisadii ugu horreysay in maanta daabuurkan ku cunno si aan isu wacyigelino. Dadaalka aad muujiseen qorraxda oo soo kululaanaysa inaad halka sii fadhidaan waa dareemayaa arday baan soo ahaan jiray. Runaanta aad iyo aad baan inii bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rajaynayaa in waxbarashada iyo aqoonta aad wadaan horumar aad ka gaartaan, micnana ma samaynayso. Si walba aad aqoonyahan u tahay, haddaa balwad leedahay, mar walba waxbaa kaa dhiman, marna ma tihid shaqsi kumbuleeda. Marka sidaa la ayligeed, aad iyo aad baan u bogaadinayaa cid walba oo ololahan ku jirta. Waxaan rajaynaynaa in magaaladeenna laga waayo qaad, in magaaladeenna laga waayo daraagis, in magaaladeenna ay noqoto magaalo qurux badan. Waxaasoo dhanna waxa lagu heli karaa inaynu kulligeen meel uga soo wada jeesanno. Maxamuud Jamaal Maxamuud, Dooxa Televishinka iyo Raadiyaha Dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.